بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنا وعنا ونكسن داوضيال لغيستيال كسور واذا برنامج كلا هذا اللي اقترك الراديو يتلفشين كشبالة تدوات كان برنامج كه وحاودنك إيمانا ياه ديغان كقولي قارهان اسبتال كسامدق اسبشاليستي هسبتال هل كاسيين ومثكاس ورمي دونا حقيقوين كإيسي دوكالاتو باد قبك عافماد إبلشدة إيقوها يان مامول كإيدا غاتيرتا إسبتال كسامدق ماهذا كقارتو وحا مرتئي نوعه الدكتر علي محمد عريف بلشدة الدكتر عريف أي وقرنيسا ونختار كتغصي قلي ماذا قود إيسي دوكالاتا اللي سركا وانا مامولها حارونتا أما إسبتال كسامدق مقالد مقدشو قارهان ديغان كقبلي دكتور كوحان كراشي كيسان دونا هدي بورالي كنقضو إن حرنكا مدعا رضا أي محكوو دين دونا يسيد استال كوشا غيو إيا حالة عافماد إيا باهي عافماد كتيره ديغانكا أي كراشي كيسان دونا حقا موقال دوبستو ومحمد آدن بكشو إيدي تينكا أما شرشاريست موقال دا وأحمد غدي أنا وسوداني وين لسو عدسين يا كسور وادا مركلي وحا مركان سود وين يا دكتور علي محمد عريف دكتور أدمان كاقم هاد علينا وقت غاية نهرطي كسور وشو بلتي في بسم الله الرحمن الرحيم ولي سوداني وكان برمانك يوبها رير شغالة تي في أدبا وما زنتهين وانا كودا وهاي بوقاشة قيمة بدن كنتي مادين حرنتي ديغان كان وانا دين كاقم هاد علينا يارنتي أدبا ما حسنتهاي إنتا أن الموضوع أقدر قلن بل واحد إنو غور إنتا سيدا وشاقيا إسبتالكا سامدق إسبتالكا سامدق سيدا كوارا قبطان نوا إسبتال قيبها أساسية إسبتالكا ودمستريهين ومحالي راهدا قيب والباء ومهم أهيت أنكهر قلني ديغان كان ومحالي راهدا ككوبان قيبة كل الدول سيدا قيبتا محلي هذا هوينكا قيبتي عرورتا قيبتا داعيدي يقرقاك دق دق عادي امرجنسيكا قيبتا ترومينكي يلقاها قيبتا عذره دقود سيدا سوكا قليم دقود ومحلي هذا مروا استالك اللي هلي كرو استالك حوله راجو يو فرمسي وآدو قلبيسان شيبار وقتي بدن الوبحي وعسري اه اما الله جان قادي كرا شيبار ذا عالم كجيرا قيب محل هذا قلين كعلقو سمعي ووتي أو ويل كواي بدأ ومحل هذا تيلا هذا أدو فكري بكا أنا ذا هل كاس قلين كودن العلقو سمعي يعني محل هذا سيد جود ضل كي أنا نقص كتقى أنا استيليزيشن كي محل عوليسات بدن أيك جرا إنفاير منطقة لكن سالو ورنتي أدو فكري ومحل هذا يا يا أولي هاي مركا دور قيب ودو كل دوان يوصل كلية marka bulshada deegaanka waa ka hadal tartan baahiya caafimaad ee qaba runtii baahiyaha caafimaad intooda badan runtii isbitaal siisa dalkeena waa iska taqaana primary secondary service ayuu qabtaa laakiin tertiaryga adeega tertiaryga inta badan Soomaalida dibadda ayuu aadaa marka laakiin isbitaalku waxa waaye secondary hospital waaye adeegada oo aasaasiga ah bukaanada iyo maxay leeyahay routine ka dhan waa lagu sameeyaa noocay ahaadaan marka waran dadka idin yimaado inta ugu badan xaaladaha ay ka cabanayaan maxay dhigtaan runtii deegaanka maadaama deegaan oo koona yahay oo u furan yahay gobolada shabeelooyinka shabeelaha dhexe iyo mudug iyo gudud bukaanada ka yimaada ay soo marayaan runtii bukaanada waxa soo yimaada xaaladooda ay halis tahay oo waqti badan looga soo dilay simcana darra ah oo dadka reer miyiga inta badan bukaanka markuu xanuun soo dhaqsi ma keenaan marka gobolada hiiraan iyo maxalle midal shabeelle iyo galgaduud iyo mudug ayaa bukaanada aad u liita marka hore nooga imaadaan laakiin xanuunada ugu badan ee bukaanada isku yimaada inta badan waa bukaan xanuunka anemiga loo yaqaan oo maamooyinka oo maxalle leeda dhali waayo oo culays badan xagga soo kala jiraan burooyinka dhunta ee thyroidka loo yaqaan oo runtii gobolladan aad ugu sii badan maxalle leeda xeebaha ka fog infection ka min dhicirada ku dhaca iyo xiranka min dhicirada sidaas oo kale isagana aad u badan yahay marka cudurooyin kala duwan ayaa runtii bukaanadu ay la imaadaan laakiin reer miyiga waxa ugu dar wax yar oo fudud oo la xalin karo ayaa u dhintaan inta badan waxaana ugu horeeya bukaan anemic qaba maamo uur lahayd oo 9 bilood oo ay uurka leedahay aan lala soconin oo culays badan oo caafimaad qabta ayaa imaaneysa marka la fiiriyo waxyaaba
oo si fudud loo xalin karo tuulooyinka iyo maxaa la yiraahdaa degmooyinka hadii laga hirgeliyo ay masaafooyin fog u soo jaraayaan xaalad khatar ah oo darna way u marayaan maxaa yeelay anee mid qofka marka ay ku dhacdo complication waxa la yiraahdaa ay leedahay complicationadaas oo dhan ayaa bukaanka isagoo qaba iimaanaya marka cudur qof ku dhacay laakiin maxaa la yiraahdaa develop gareeyay ama u gudbay xaalad kale ayaa inta badan bukaanada aan la tacaalno ayay u badan yihiin waa garta inta hanta xarunta ku sugnay waxa arkaynay dad soo jajabay oo isbitaalka la keenay ma si joogta u qaabishaan dadka noocaas ha runtii meeshaan maadaama ay koono tahay waxaa ku badan traumooyinka trauma iyo emergency-ga ku badan deegaankan wuxuu leeyahay kaawooyin waxaa uu leeyahay sidaas oo kale oo dadku ay ka shaqeysaan dadku muruq maal waaye kaawooyinkaas marka qaarkood waa dumaan ama waxa la yiraahdo waxaa ka faniina guun bir oo ay wax ku duleeliyaan ayaa jirta birtaas marka way faniinaysaa dhagax ayay ku duleeliyaan birtaas way faniinaysaa bukaanka marka ama caloosha ay ku dhacaysaa ama jirkiiba qaybiisa kale ama xitaa lafay ka jibinaysaa gaadiid waaweyn ayaa mara oo runtii accidentiga baabuurta ahaa shilalka ay aad u badan yihiin marka mar walba si caadi ah maalin walba waan aragnaa kiisaska jabka iyo maxaa la yiraahdaa dhaawacyada shilalka ka dhasha iyo kuwa xabadahaba si caadi ah ayaan la kulanaa waana sababta aan ugu sameynay qaybta ugu weyn isbitaalka emergency-ga iyo tarumooyinka ayo halkaas ayuu sigan xisaalka xooga saaraa wasugwaa u imaan doonaa baahiyaha deegaanka u qabo xagga horumarka caafimaadka waxaan markaan ku weydiinayaa doctor bal xanuunkan xiranka mindhicirada muxuu yahay xanuunkan mindhicir xirowga ama intestinal obstruction lagu yidhaahdo afka qalaad ama maxaa la yidhahdaa terminologiga caafimaadka waa mindhiciradii waxyaabihii ku jiray ama saxaradii ama qoyaankii fuluudkii nuuc oo gudbi waaya qaybta hoose u gudbi waaya sida caadiga anatomiga ama caloosha waxay leedahay qaybo kala duwan qayb kore qayb hoose ay leedahay marka qaybtii hoose ayaa waxa u gudbi weynayaan oo la rabay inay bannaanka u saarto waxa u gudbi weynaya saxaradii ama qoyaankii u gudbi weynaya waxaa xirmaya marka luuminkii dhexdiisa luuminkii mindhicirka dhexdiisa tubadii ayaa xirmaysa marka wax gudbaya ma jiraan qofku marka culays badan uu dareemaya calooshu waa buuraysa waa marka qaarkood xitaa waxaa laga yaabaa bukaankii in gangreen waxa la yidhahdo ay ku dhacdo oo mindhicirkii qayb ka mid ah dhiigga uu ka go-o oo ay dhimato qalin degdeg ah u baahdo maxaa la yidhahdaa haddii wax laga qabo waa in bukaankaasi runtii dhibaato weyn uu galo marka xanuunkan intestinal obstructionka la yidhaahdo waa xanuun ka mid a xanuunada caadiga ah lala tacaalo magaalada iyo soomaaliyalakiin inta badan sabab waa xanuunkan xanuunkan sabab badan oo kala duwan ayuu leeyahay marka la fiirinayana inta badan waxaa loo kala saaraa mindhicirka dhexdiisa wax ku jira iyo maxaal wax bannaanka kaga yimaada ayaa inta badan ayaa marka la qaybinayo ayaa loo qaybiyaa tusaale ahaan mindhicirka dhexdiisa marka aan ku hormarno saxarada waxyaabaha xiri kale ka mid tahay saxarada marka ay adkaato oo saxaro adeeg badan ay noqoto qofka constipated uu noqoyo saxaradaasistaagto saxaradaas ay aada u adkaato way xiraysaa waa adkaane waa isku uruure waxaa dhacaya marka intastaana obstruction mindhicirka wuu xirmaya waxaa kaloo oo runtii xiri kara gallbladderka xameetida dhagxaana gala dhagxaantaasi marka ay soo degto oo ay mindhicir ka timaado oo ay dhagxa xiri karaysaa waxaa xiri karaaya oo sidaasoo kale shay qofka uu liqay oo ilaahay u fududeeyay qaybta kore oo inuu ka gudbo oo mindhicirkii degay ayaa xiri kara waxaa xiri kara parasitis wax la yidhaahdo baahalo ama maxaa la yidhaahdaa gooryaanada caloosha gooryaanada caloosha oo iyagana tiro bato oo iyaga isku duuduubma oo ayaa xiri karaaya marka qaybta bannaankane waxaa ka mid a waxyaaba xiri karaa xitaa marka qaarkood in buro ay timaado oo buroyn ay kasoo dhalato meesha way xiri kartaa marka bresharay saaraysaa bresharay saaraysaa bresharka bannaanka ah ama bukaan horey qalin loogu sameeyey oo waxaa jira adhesion waxa la yidhahdo ayaa jira tusaale ahaan meelo xubna isku dhegdhegaya xubna isku dhegdhegaya xubnaha adhesion xubnahaas ama waxaasay keenaya marka inay breshar tiro badan uu yimaado oo meesha inay xiranto ilmaha caadiga ah markay dhashaanne waxay jirta waxa la yidhaha congenital abnormalities ilmihii markay dhashaan waxaa dhici karta cunug oo si ilaahay ugu talagalaba
إن من عركان أوسن هو فرنين بقى أو كونجنتال أتريزيا لها وحرنتها أما عنقان ملحن أنا البرفوريشن يعني ها وضدي سحردي وحيدا أنت كلو في عنتها من عرض غيبي سكره وفي عين لكن ضوضي أو سحردة أي حرن مركا حنونا نوع عاس أو بدن أي جير كرا واجد مركا إيه مركا دتك نوع عاس لأنه الأيدي ما دام حاط كحلسان أرنتي دتك أنت دتك أو بدن وخلين واي ولدك قفكو حكو إيمانا يابا مركوري إسهو حالة هذا كجيرا سو مالذا سيدة عادية آية تقاند سيفو دستالك مسو آذان قفكا مركو لغوكينا وحلوكينا قف دي برسن وحنون بدان شاقان آية ومنطق زائد ووضا منطق يسون منطق عادي وصن أهين منطق أوي هاي لغا دريمي كارو إن من دعيرك أوي حرين منطق عقار سو وضوكو إيمانا وكو ده هاي قرصان منطق آية قرص آية هايس دادك قرصي ليهين قرصة مؤكتها وحصو مالذا مشكلة وين كواه إرقاس قرصة إيغو حيسكي أي مسيهين وحيرو قاس قاس الحريرة لكن منطقة أي قرصة إلى أذان وهو نوع عدين يا مركا عاف مات كان هاي علاسي واوين ونوع عدين يا وقودها كجيرة مركا قفكا قرصة محيطة ورسيه قرصة إرقي سومالدو أي لبحين واي إرقي سومالدو لبحين واي منطقة عقارن مركا أركان وحي ليهين قرص ليهين لكن منطقة عقارن أنا قد ترمينولوجي فرينو نودرا وان دريمي كرنو إن ماشان عليس وين وكجرو مركا بوكان كمركا وربو حكو إيمانا يحسيو حالة صغو وعلاشو أي ديبرسان تحاي وعلاشو حالكاس إي جوكتو إسيقو منطقة صغو وكو إيمانا يا وحاكو إيمانا يا إسيقو قنلو مركا أي لسعوتو حالة دي هاي ديريتت أو فوق بحسن أيو كو إيمانا يا هدي قريت كيس أوسرهيو marka qarkood gridku u yiraahdo calaamaduhu ay yaraanayaan na waa la arkaa marka mar walba oo gridka uu bato ama darnaanshada xaaladda bukaanka ay si darnaatan waxa si xumaanaya nolosha iyo khatarta bukaanka way marka aan ka hadlayno xididadaas in ama ilaahda madaxradaas inuu xirmaan in dadka ugu badan agegooda waa noocay ma dad yar yar meel dhexe dad waaweyn dan nooc kasta wuu ku dhici karaa nooc kasta wuu ku dhici karaa dha dhalinyaradan wuu ku dhici karaa ilmaha wuu ku dhici karaa odayaasha wuu ku dhici karaa tusaale ahaan marka aan soo qaadan ilmaha kale ilmaha waxa la yiraahdo strangulated hernia ayaa ku badan oo ah min dhirki inuu isku duubsamo ilmihi ha tuusid oo sameeyo marka markaasina waxa ugu badan marka ilmaha yarka ah ku keena inay intestinal obstruction ka waa inguinal her maxaa li jiraada strangulated hernia waa dadka waaweyn sidaas oo kale waa lagu arkaa marka qof kasta uu ku dhici karaa dadka waaweyn oo ku dhici karaa ilmaha waa ku dhici karaa waana badan yahay macna oo ma aan xanuun oo maxaa la yiraahdaa riir ama bulshada waa ku badan yahay way qallinka marka ku sameeyneysiin isku halayntiisa ay dadku idin soo doona karaan daawanayo boqolkiiba waa inta runtii alxamdulillaah aniga cases badan oo maxaa la yiraahdaa istaalka waxa jira oo la macaamil oo culayskaas qaba oo ka badan maxaa la yiraahdaa kontumiyo ila maxaa la yiraahdaa lixdimiyo ka badan ayaa jira kulli waana successful waay culayskan bukaanka markuu kugu yimaado oo isla markii aad diagnose gareysid waxa jirta hab oo maxaa la yiraahdaa lagu ogaanayo bukaankan marka uu imaado marka la manage gareynayo waxa managementii ka horeeyay diagnose wax leedahay in go'aan laga gaaro meesha uu mindhicirku ka xiran yahay marka la qaybinayo qaybooyin badan iyadoo la fiirinayo mararka qaarkood anatomy-ga iyo bursalisiska wax leedahay la qaybiya anatomy-ga qofku soo siiyay shakliga ha xubnaha oo meesha uu ka xiran yahay iyadoo la fiirinayo ayaa marka qaarkood ayaa la qaybiya qayb kore oo ha iyo qayb hoose tusaale ahaan mindhicirku wuxuu ka kooban yahay mindhicir yar yar iyo mindhicir waaweyn oo ka kooban yahay mindhicirada yarka ah inta badan ayaga la si kala qaybiyaa qayb oo ambar ah oo kore iyo qayb hoose ayaa loo qaybiyaa iyo waxaa kaloo jirta qayb kale oo large intestine la yiraahdo marka meesha uu ka xiran yahay ayay ku xiran tahay mar walba sidaa u manage gareynayso hadduu mindhicirada yarka ah yahay waa iska fududahay qof bukaankaas waa la qaliinaa loo sameeyaa marka qaliinka ka hor waxaa loo sameeyaa bukaanka stable laga dhigayaa mantaga laga joojinayaa tubooyin ayaa la gelinayaa oo ka soo saaraya maxaa la yiraahdaa dheecaanka tirada badan iyo caloosha xaalad caadi ah la gelinayaa xaalad caadi gelinayaa marka xaaladda laga saaro bukaanka oo decompression loo sameeyo oo fluid iyo filimbooyin fiican la siiyo oo restore yani dib loogu soo celiyo waxaa la sameynayaa marka qaliinka la sameynayaa
حديقة لينك أسو ومحل إذا ذا من عذيرك أو كحرينها ولا جرايا معشاس أو من عيرك وكجو أي وكحرينها ذن دب أي لسكو حرا ولا سكو ربير جرينا يا لكن هدو كحرينها مال هوس أو تصالة هان من عرده ووينك ها من عرده ووينك آه من عرده ووينك آه وحبهين إن قفك الله قالينك مرك الله سمي كذب بنانك اللي جي أو كل سمي وحلي الرسمي أو بنان كاس كحس حراقة ذن markii uu heelin fiican u dhaco reesasho hadana dib loo ribeer garay oo ya kolesterol loo sameeyay u baahanyeen marka aadan aan runtii bukaanada ugu dhirigelinayna inay halkaan imaadaan si oo ha wili waxa la socotaan barnaamijka la hadal dhaqtarka raadiyaha telefishinka shabeelle waxa dadkan saadin sheegay kaga imaanaya deegaanka goboley waxa martay inoo ah dr Cali Maxamed Cariif ah dhaqtar ku takhasusay qalliimada guud iyo laserka een ahna maamulaha xarunta Samadeeq Hospital isbitaalka Samadeeq Hospital ee deegaan Goboley kana mid ah amaba ahba deestaalka kaliya ee dadku ay ku neefsadeen ama ay markaasii ku neefsiin een doktor qaybi dhaxa ayaan ka sii baxayna qaybada ma isugu gudbayna waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ma jirta wax caqabado hadda caafimaadkiina aad dareemaysaan ee deegaanka runtii caqabad waa iska badan yihiin suuguna dalka waa uga jiraan maadaama anaga aan ka shaqeyno qaliin iyo xaalad caqabadaha runtii mustali waxay ka yimaadaan bukaanada ay ka yimaadaan ehelka bukaanada ay ka yimaadaan caqabadahaas waxaa ka mid ah bukaan runtii xaaladiisu ay daran tahay oo adiga aad arki karto oo inuu u baahan yahay in wax degdeg ah laga qabto ayaad waxaad ka dareemaysaa negative ka imaanaysaa negative feedback ku imaanaysaa marka cudurki go'aan ka gaartid oo ina xalisa aad yani rabtid ayaa waxa ka hor imaanaya diidmo ama dadku inay iskaga haysaan wax fudud qofkiina xaalad khatar uu ku jiraa marka runtii xaaladahaas wacyiga oo liita ayaa runtii nagu badan deegaankan si guud halkana way ka jirtaa oo Soomaalidu aqoon fiican uma lahan arrimaha caafimaadka iyo marka qaarkood dhakhtarkiin la iska eedayo waa laga yaabaa iyadoo asigana ka shaqeynayo badbaadinta nafta bini aadamka waa gartay dadka waxay inta badan ku eedaysiin way soo daahaan in xanuunkii ayuu muddo la noolay oo u daalday oo dishiyan la keena waxa kale oo ku eedaysiin daawadii aanu qornay sidii mu qaadataan adinkana waxay idinku eedeeyaan haddii idin yimaadaan aad bac u bixisaan heedaas iyo isqabadsiin labada dhinac runtii horta waxa aad u kala fog waaye dhakhaatiirta eedaha loo jeedinayo ee la xidhiidhay inay horta bac buuxiyaan aniga mar walbaan aragnaa dhakhtarkana wuxuu yaqaanaa cilmiga uu daaweynayo bukaan marka loo keeno oo culayskiisa uu ogaado waxaa jirta dose loogu talagalay iyo duration uu qaadanayo qofka durationkaas oo laga yaabo inaad xanuunkan maxaa la yiraahdaa uu dheeraado laga yaabo 15 maalmood inaad cudurkan daaweyso ama 20 maalmood aad daaweysid qofki marka aad daawo u qorto daawooyinkaas daawooyinka mustaqbalka hadda waa iska yara daawooyin baakada ah waa mugti oo halka shan cirbad marka qofku u qorto xitaa bacda waa iska buuxsamay adigana waxaa laga yaabaa inaad 4-10 maalmood daawo ah qorto marka waxaa laga yaabaa bukaankiiba inaad 5 bacood daawo u qorto oo markii la fiiriyo daawo ahaan iska yara fudud laakiin marka la fiiriyo shay waxa muuqdo la fiiriyo wax weyna marka Soomaalidu bac buuxshay iyo iyo bacdu kuu buuxinaa halkaas ay ka timiday laakiin isagu dhakhtarku wuxuu ka fiirinayaa mar walba cudurkan inta maalmood daawadiisa la qaadan karo ayuu fiirinayaa iyo quality marka qaarkood daawada iyo mar walba oo daawada cudurka saacadaha waxaa jirta frequency waxa la yiraahdo mar walba oo daawooyinka cudurkan frequency-ga la badiyo oo maalintii 3 mar laga dhigo ama 4 laga dhigo oo durationka uu dheeraadane runtii tirada daawada way sii badanee Soomaaliduna waxaas aad uma fahansana marka dadku waxay rabaan kala tuur kala tuur ay rabaan marka anigu arkay dad badan oo ku dhahay adduunyadan tagni halkaniniya lagu soo siinaa ku dhahaya way jiraan xanuunada halkaniniya ama laba kiniin lagu daaweyn karo dooskoodii marka qaarkood oo dose uu yahay halkan kiniin wax badan oo dose ay ku jiraan laakiin Soomaaliga
marka adii Soomaali marka ay joogtid daawooyinka lagu keenay distributorkeeda fiirneysa maxaa lagu heli karaa horta daawooyinkan kiniini laga yaabo adduunyada marka ay joogtid wadamada Europe ee 2000 oo miligaraam inuu yahay ayaa Soomaali waxa laga yaabo inuu 150 ama 200 lagu heli karo ما يقين نقول مرة بيأذيها يعني واحد سوق جاري هذه أبى اللي بيرد تيجي داود عاد يستدل في إنه إذا مكس مرة قف كان وحلقة يا بقى إنه كولم مال بيقو كنيني لا بكون هذه إن لا بدو يكون إن أتجرس يزيد وهل كنيني أهيد وحلقة يا بقى إنه طبعا كنيني كو جرتو هيك أقول لك تامر وهاجرتي إن لابد سؤال أقدم بس يعني رأينا كويديو إن حن رأي مرة كورنا كور مرت تفرين تأدريسي بالشدة عفماتك كوديجانك iye inta shabeelati fika daawnis ee wa maasiin runtii her shabeele daawadayaasheeda iyo wariyaasheeda bulshada Soomaaliyeed kulli waan runtii waan salaamaya wayna ku mahasiin inay mar walba goobaha caafimaadka ku xirnaadaan dhaqaatiirtana waxaan rajaynayaa insha Allah ta'ala inay shacabka si ikhlaas ku jiro oo ay rabbi uga cabsanaayaan ay ugu shaqeeyaan maxay yeelay cilmigan caafimaadka si sabab إخلاص كم مرة ما شقة كسر ولا قبنا إخلاص يبقى أنت لكن أنت عارف ما تك وكل وكسي دو أنت أديك شقوين كأقبنا يسوع وحلاقة نحري وحلاقة عجب هي إن إله وعب صوته محيلي عدة وحدة وين يس أديك طول كياته يا طول كل الأحمر عياته وشقة عن قبنا لكن عدة وحدة وين يس وحن رئيسين يس إلهي واي مركب قفك هذا أنا إلهي كهرنين وإلهي وصن كعب سنين waxba uma hagaagayaan dhaqaatiirta marka kulligood waxaan rajaynayaa insha Allah ta'ala in adeega ay bixinayaan ay bulshada bulshada deegaanka iyo dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho oo ku nool iyo gobolada dhanna waxa leeyahay runtii xanuunada waxa u baahan ilaala ta'ala u baahan bukaankaaga marka aad aragto cid ugu horeysa aad tala weydiinaysid baad caafimaadka noqoto maxay leeyahay qof aan ka roonaynin oo ay og yihiin inay daris yihiin oo oday uu yahay ayaa bukaankii loo geeyay markii bukaankii loo geeyo odagaasi tala fiican ma bixinayo ama qofka kale tala fiican ma bixinayo waxaan arnaa salaada markii la keeno qofka ka daba imaanaya talada qofka uu dhageysanaya oo uu sheegaya in markii aad dhageysatay wallahi aad isku naxaysid waxaad leedahay waa ka naxaysaa qofkan bukaanka gudu wadaad leedahay gudii meel daran oo laga soo celi karin waayay ee su'aashii ugu dambeysay waxaad igu soo koobay wax ka yar 30 sekin in meel koonaha joogta bulsho badan ay istaalkan ku xiran gobollo badan aan lagaaga yimaada maka go'an tahay in si Ilaahay dirtiisa aad ugu adeegaysid dadkaas runtii si Ilaahay dirtiisa aan ugu adeegna hadda waana ugu adeegina wanaag go'an tahay cilmigan caafimaadka ee aan baranay waxaan rabaa in Ilaahay maalinta aakhira uu runtii uu jannada nagu siiyo jannadiisa iyo noogu gargaaraan noqnaa aad mahadsantaa doctor allah kala garab kala hawsha adiga adeesid daawadiyaal barnaamijkan waa naga intaas waxaan booqanay isbitaalka samadeeq ee deegaanka gubley ee ayteri xasanad allah ka sii waxaan ugu soo dhaweeyay waan wareysiga la yeelanay doctor cali maxamed arif oo ah dhaqtar ku taqasay qalliimada guud iyo leysarka ahna maamulaha isbitaalka tan iyo kan xiga intan dib u kulmi doono waa barnaamijka oo gubley idinkaga imaanayo idin leh nabadgelyo